halkani waxay ahayd xaruntii lagu keydin jiray gaadiidka cagafyada ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ee loo yaqaan ONADka balse maanta wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland oo xaruntani ku wareejiyay maamulka gobolka Gabiley dawladda oo sii degmada Gabiley ee caasimadda gobolkuna ay goobtani maanta lagu wareejiyay oo qorsheysay in laga dhiso sariimad iyo xarun caafimaad ay ka faa'iideysan doonaan bulshada degan xaafada Wadajir oo baahi weyn u qabay muddo badan taamayay in loo hirgeliyo sariimad iyo goob caafimaad ogorena waxa halkaas ka hadlay mayorka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Umar Abdi iyo kuliisa deegaanka oo gurin u mahad celiyay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Said ayaa ka aqbalay codsiga ah in lagu wareejiyo dhulkani magaalada afar xaafadood baan u qaybinay waxaanu qorsheynay in xaafad walba adeegyadeeda ay wasiir hesho hadday tahay caafimaadka hadday tahay waxbarashada hadday tahay suuqyada iyo dhinac walba hadday tahay garoomada sidaa daraaddeed ayaa xaafadan markii aanu ka fikirnay adeegyadaasi iyo meelihii laga hirgeli lahaa waxa muhiim noqotay inay halkani maskaxdayda ku soo dhacdo maadaama tahay dhul ballaadhan oo xaafadda Wadajir ku yaalla isla markaana hadda wax manaafacaada ama shaqo ay wasaaraddu ku hayso aanu jirin inaynu uga faa'iideysano xaaladda ama baahida iminka taagan si aynu uga jawaabno shacabka aynu u shaqaynano baahidooda aynu daboolino waxaanu halkan kaaga ballan qaadanaa wax magaalada ka socda Masar Balaan 1 km square ayaanu qorsheheedii hadda gacanta ku haynaa dhul danguud oo fara badan baa runtii halka ka soo bixi doonta dhulka danguud waxaanu ugu talagalay in danguud ee qaranka inaanu diyaar idin la nahay oo aanu wax weydiin ka joogsan doono insha Allah taala wasaarad ahaan wixii aad dhul u baahataanba aanan ka warwareen insha Allah taala in maanta xaruntii ONADka Gabiley ee ay ku lahayd wasaaradda beeruhu in ay maanta ku soo wareejinaysa gacanta dawladda hoose taasi oo iyadana lagu qoban doono ama laga dhisi doono hawl ama baahi weyn oo xaafadani u qabtay mudane wasiir aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa in fikirkii markii uu naga yimid ee runtii uu soo gaarsiiyay gudoomiyaha golaha deegaanku inaad aduuna naga aqbashay aad u hambalyeynayaa oo la bogaadinayaa wasiirka wasaaradda beeraha oo kaan leeyahay waa wasiirkaati waajibaadkiisa sida tooska uga soo baxay waxqabadka sanadkan koow ka noqon kara maanta oo bishu tahay laba halkan waxaa nala jooga wasiirkii beeraha oo nu aad iyo aad uga mahadcelinayno wareejinta uu nagu wareejinayo halkii ONADka halkaasoo nu u baahanay oo nu inaanu ka dhigno MCH iyo sariimad aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay beeruhu ay lahayd runtii waa dhul aad u ballaaran weeye oo laga faa'iidan karo waxaana maanta ay la kowsadaysaa runtii waxqabadka inoo bilaabmi doona 2020-ka ee golaha deegaanku uu ugu talagalay inuu horumarkii uu awalba sameyn jiray uu halkani ka bilaabo MCH iyo sariimad standardka casriga ah ayaa laga sameyn doonaa soo kor waxaan halkaasi ka hadlay sidii wasaaradda beeraha gobolka Maxamed Maxamuud oo kala barsaab ku xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barsaabka gobolka Cali Cabse iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Said in halkan wasiirkayga wasaaradda horumarinta beeruhu uu ku wareejiyo dawladda hoose ee degmada Gabiley halkii ay wasaaraddu ku lahayd degmada oo ah qaybtii ONADka markii loo baahday lana ogaaday in baahi loo qabo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa waxa kale oo ugu mahadnaqaynaa maanta inuu xaruntii wasaaradda beeruhu ay ku lahayd gobolka halkan degmada Gabiley ee ONAD uu maanta ku wareejinayo dawladda hoose si looga dhiso sariimad qiimo badan oo ay xaafadan Wadajir ay ka faa'iideysan doonto meyrka magaaladu markii uu yimiday uu ii sheegay baahida xaafadan Wadajir isaga iyo xildhibaanadii la socday ii sheegeen talo badan bay runtii wasaaradda horumarinta beeruhu ka gashay dibadda ku xukuumad ahaan iyadana talo badan baanu ka yeelanay waxaanu isla garanay maadaama aynu wada nahay qaran wada nahay inagoo ka tarjumaynaa baahida shacabkeenna qaran quran aynu wada nahay in kolba baahida halkay jirto runtii laga wada jawaabo halkana waa halkii ONADka cagafyada la dhigi jiray xarunta cagafyada ahayd runtii ilaahay u naxariisto marxuumkii muddadaas soo gaarsiiyey mudana gudoomiye iyo barsaaba iyo xildhibaanada golaha deegaankaba waxaan ugu wareejin doonaa maanta runtii inaad halkan ay noqoto xarun aan ku wareejinay dawladda hoose dawladda hoosena ay ugu adeegi doonto xaafadda Wadajir waayo la xaji telefishinka qaranka Gabiley.